waxaan aragtay waa stikradii ama afka qalaad lagu dhaho sticker of fitness, gaarigaasi inuu bid qabo caddayn buu u baahan yahay. Marka bahalaha muraayadda lagu dhejiya, kuwa akhtarkaad arkaysaan waa gawaadhida shicibku isticmaalaan ama private vehicleska, kuwa casna waxay noqonayaan kuwa gawaadhida iminka ganacsiga loo isticmaalo sida basaskan rakaabka qaada iyo ama gawaadhida xamuulka qaada ee gobollada u kala goosha. Waxaa lagu kala duwayay maadaama iyagu socodkoodu badan yahay, ayaga lixdii biloodba hal mar bay ku waajibaysa maadaama socodkooda aad badan yahay, waana xeer international adduunku dhan kaga shaqeyno, halka kuwa kaleba sanadkii hal mar. Marka bilihii oo dhan baa ku qoran, waxaa lagu calaamadinayaa bisha uu ka dhacayo iyo sanadku ka dhacayo si qofku u ogaado taariikhda ka dhacayo. Sidoo kale bahalahani waxay leeyihiin security features, waxaa lagu design gareey sida qaabka kaarkeenan muwaadinka la siiyo kale. Waxaa ku taalla emblemkii Somaliland ama astaanta Somaliland, taasoon la furjigareyn karin, oo haddii laysku dayo khadku isku dhex daadanayo ama laysraad mobil ku sawira ama photocopy ka sameeya. Marka waa qalab uu dhammaystiran yahay security features-kiisi, bacadka iska celinaya hadduu sanad ama laba sano gaari ku dhignaado khadkiisu isma bedelayo. Muraayadda horaa lagu dhejinayaa, lagu caddeynayaa. Markuu qofkaasi waqtiga ku dhammaadan waa laga bedelayaa, mid cusub baa lagu dhejinayaa. Kii lix biloodna lix bilood, kii sanadkana sanad.